madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dane ayaa maanta kormeeray suuqa weyn ee magaalada Garoowe. Kormeerka madaxweynaha Puntland uu ku tagay suuqa waxaa ku weerinayay duqa caasimadda Garoowe Axmed Saciid Muuse Axmed Barre. Madaxweynaha ayaa u kuulgalay xaaladda suuqa iyo dadka ka ganacsada oo uu ka waraysay sida ay u saameysay abaarta jirta iyo sicir bararka xilligan adduunka ka dhacay. Saciid Cabdulaahi Dane madaxweynaha Puntland ayaa booqday suuqa iibka xoolaha oo xilliga ganacsatadu shaqadu maalinlaha ay ka waday. Waxa uu ka waraystay dadka iibka xoolaha iyo caqabadaha haysta ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya oo xilliga goobta ku sugnaa. Cabdixamiis Salaad, STN TV, Garoowe.